walaalo waxaan iga tuugaynaa oon iga baryaynaa musqul la'aan biyo la'aan ceel la'aan walaalahay iyo hunguri iyo ilaahu beeq iga reeb kan bac baa rabnaa walaalahay halahaas aan iga tuuga inaa halahaas noo keentin oo inakana niisti oo waatifiyo waantin ilaahay niisiyo oo nii docoyno aan rabnaa ana qaf weeno duq ee waayo oo waayeel eh ceel inaa nooqo diig busqul nooqo diig hunguri noo keentin bac noo keentin aanii rabnaa walaalahay ilaahay fiyo waantiigna allah niisiyo waanii docohaynaa docdiyayna waa qabti docdayna waa qabti ha inaana walaal garabna siisiinaa rabnaa unaka saaidin salaame walaalahayga ceel iyo waxaan u baahanahay hunguri bac iyo aan u baahanahay walaalahay niyow mar kasta waa u baahanahay mar shaqo hel mar waay waay shaqadii ma haysano meeshaanaan joognaa walaalahay niyow annaga soo caawina aan u baahanahay ceel in nala qoday iyo musqul meelaa iska soo tutuugnaa islaamka iska soo tuuganaa oo magaalada deganaa iska soo tutuuganaa jirgaanka soo hel wax soo hel jirgaanka mar nus dollar lagu mara soo tuugan saas lee waay walaalahay niyow annaga soo caawinaan rabnaa meesha bacna waa u baahannahay guryaha saaranna waa u baahanna iyo raashin walaalahay niyow inaan nala soo caawinaan rabnaa walaalahayna anagoo isiin codsadooy ma isiinku codsadaane masquul la-aana en bii la-aana en dharka badda ka dhaqdo in lama bergogo-oy dhar ma qabna ilmaha dharaantiyo una dharaantayna bii ma haysana nus dollar leh nus dollarkii ma haysana meela ka shaqeeya male qof waayeela ay meel ma haysana baca rabna biyo rabna musqula rabna wal aanoo rabna shaqo male meesha irininka dhiidii fadhiina bacyaalka dabeela noo qaadi badgowye fadhiina dabeela kala jajeexdi ma haysana tinin sida amaati baca rabna musqula rabna eel inaana nin qodo biyo ma haysana satuugsadaan gudaha baxaana berid satuugsadaan koonan siya koomanan siya eel meesha una degan ina ninka qodo isiin duceeyaana isiin salaamaan salaam boqoltume afarta qur-aanka adadiisa walaalahayna ilaahay intii kor isiin ka dhigo gacantiin kor alla ka dhigo inaan soo caawidana rabna biyo ma haysana guri ma haysana masquul ma haysana manamihin oo dudumen bacdin oo fiiqanti inaanu soo caawidana rabna walaalahayna isiin ducayana badda ka dhaqdo in dharka lama berigo go-oy beeska gadadaanan ma qabna walaalahayna meeshiin ku codsadaane maalintan horta inta barqa aan ruuqna guryaalkayna ma ruuqna meel ba-aate itle-e iyo ruuqna barqa ah een walaalahayn meeshiin ku codsadaane meeli una ruuqna bii una ka dhammaano ma haysano meeli una ruuqna raashan oo jahlay una ka aamano ma haysano beesa ma haysano una ka gadadaan magaalada shaqo male eeda aan rafaadsano dhibaysano walaalahayn haddii maalintan wal iska taraay ina wal ninka tartana rabna dad walnaka taraaya en ilaahay hag isaga siin jeey ilow ina wal ninka tartana rabna una eeda aan rafaadsana walaalahayn malmihi una ka jirna buushoy kuli noo dudumen bacyaalkii noo fiigumen banaan itli fadhiina bamaanyadiiyo agtiya fadhiina dharkii wal una ka dhagadaana male bii hal dollar lakusoo gadi dhammaasay mase dhara ka dhagaasa wal una dhar ka dhagadaana male haladaayna saasa et walaa nu roogna inaauna eelna ninka qodo musqulna ninin dhisoon baahanna